الذي بنعمته يتم الصالحات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة بعدها خيرتها. ما أنت راح أشرح دونا إن شاء الله تعالى عشر كي أها أو توكت تريدي عشر كي سدحات إن تريدي يا ما أنت شرح دونا إن شاء الله تعالى إن عشر كان وحوق سيا ما أنت إن سيدي لو سمي دروين باي هاند قامها معنا قعنت له أدك سدا إن قعنت له دروين قرأي عم قعنت له سمينا إن متكاس هدر إن أدك سننا إن شاء الله تعالى إن مدة ما داخدينا إن 3D وسوق عسني مع 2D إن 3D إي 2D وحالة كتوني وحاجة مدة و Z Y X سيظهر أول شكلني إن حتى أرتي توها سدح لنا السيمبل تتمين سوحاك ريان تاي 3D إن 2D نحوها لو اللي هي مركة إن X E Y حالك 3D وكلير هي مركة سي Z een maanta waxaan awl sameey jiray markaan sameeyayno box iyo cylinder waxaas markaan sameey jirnay een waxaan adeegsan jirnay een inaan ku soo saarno value ama qiimo maanta aniga oo value qiimahaas aanu marayno waxaan marayna marka een process aad u fudud een runtii process kaasna wuxuu ka saacidaa een gacantaada iska markii ina cancerka muuska inaad qabato iska markii drawing asmisi een aan bilaawno een waxa la leeyahay marka sidatan adeer bookis kan bookis kan adeer waxa waaye intaana ku jiraa marka waxaan sameyn doono waxa adeer marku a bookis bookis kan soo qabanayna marka halkan ayaan ku dhufanayna markaasi kadibna drag aan leenaa markaasi drag markaan halkan ku dhufano qiimaha marka intaan geeyna marka waxa la leeyahay marka halkan oo akay ko intaan leenaa markaasi kadib marka kor ugu yeeyo waxa waaye high inter dam markaasi waa already een waa sameeyay sanduuqii ama bookiski waa sameeyay marka hore waxaan sameey jirnay markaasi qiimaha ku soo saar jirnay in qiimahaas kadib marka bookiski uu noo sameeyay jirnay kadib marka qiimaha high ayaan sameey jirnay iyo bulka hoose qiimaha uu sameey jirnay maanta taas waa fudud ay markaasi try aan sameeyna marka iska markii saan u jireena een haddana waxaan sameey karnaa marka een cylinderki asna cylinderka hoos u yala hadar soo qaado lubadi een halkaan ku dhufarto marka hore ku dhufo marka saan u dhufid halkaan sameey marka saan u bidid marka kajib kor u jiid marka saan kor u jiid saan samee een haya hada halkaan waxa kaysan kartaa ama halkaan waxa soo gaabin kartaa ama iskale kor ay geey kartaa een tan waa cylinderki waa idan u tirkeedo oo aan sameyn jirnay waa sida tan waxa la leeyahay markaasi inter cylinderki waa sameysan waa kan hor waxa aad qiimaha een dhaxroorka si een hadii dhaxroor qiimaha waxa waa aad dhaxroorkan waa asal qiyaas dhaxroor waxa si jirnaan si karnaa markaasi oo constant ah oo macnaheedu waa qiimo sugan ah een marka ma sameey karnaa shadow ma sameey karnaa marka waxaan ka sii shadow walaalna marka sii inter iska markii waxa waa waxaan arkaynaa marka inuu wixii inay shadow sameeyso waa kana sida tan shadow sano sameeyna marka sii colorize ma sameey karnaa inaan colorayno waxaan marka haa colorize waan sameey karnaa waxaan marka sii een marka hore waxaan colorize sameeynaano salad gray kadib marka een right click dhaa marka left click aan marka left aan hal san u jiidiya marka waxa ku soo baxay marka marka ku soo baxay waxaad mood aan markaa inay waa kan hadar een colorizing key waa kan halkaan ku dooro kadib marka color fara badan halkaan ku jiraan marka hadar kalkaan blue aan jecelnahay blue aan saar een is markii waa kan mid kalaan colorizing sameeyay waa kan lubadi ama cylinderkeen colorizing sameeyay een sida tan waa een bay hangi ama dacmaha markii lagu sibraayo een buntii waa soo dooranay juice soo leedahay kadib waa soo qaaday triag sameeyay kor hadarad ama hoos saarad markaasi een mid kale waxaan sameyn karnaa hadana waxa waa een hadar waxaan sameeyay cylinder key iyo een mid kale waxaan sameeyay head box key maanta waxa waa marka cone ayaan sameeyna marka cone waa kana cone ayaan sameeyna marka waxa waa cone waxaan marka saan sameeyay halkaan drag rufo kadib marka waxa waaye kor u qaad kor u qaad kadib marka kor u saan u jiid markaasi tan waxa la markaasi kon ayaa la marka wakana kon saan drag ku sameeyay een waxa kala da sameyn karnaa marka een runtii een kon waa sameeyay een
spare aan sameynaa marka am kubad ama balooni aan sameynaa marka waxa la marka halkaan ku dhufo kadib marka korso u jeed waxaan waa balloon tii waayagana waa sameyn een balloon tii waa sameynay waxa kala daa sameyn karnaa markaasi een midkan aa markaasi turbis ayaan sameyn karnaa markaasi midkan hadar aan soo qabana mid kale aan ku darna marka dhufo halkaan kadib marka waxa waaye sandrag ama halkaan saan soo gaabi ama halkaan saan soo suji inta ku dhufo markaasi hadkan waxa rabnaa marka kugu kala dar kan inaan waxa ka sameyno marka een kala inaan ka sameyno hal aan markaasi lift right waxa la markaasi intaan taabanayna marka halkaan sorry kadib marka halkan breerkan ka qabo midkan asina waxaan u bixinnaa markaasi isla greenkaasi green hadar ugu doonnay kadib marka waa ESC waa sida tan waa kala rising key iyo ma inaan kala reyno yaan drag in waxaan ka sameyn karnaa intaan ku sameyn karnaa waxaan marka waxa waaye runtii mid kale aan ku dareynaa marka oo yar midkan remnant kan ku dareynaa marka kaasina saan qabo saan u qabo kadib marka kor saan u geeyo markaasi la soco kor ikan isku mid maaha laakiin qaab shape ahaan waxa u muuqda inay waxay isku dhigeen la soco marka rabtid macna waxa waaye kadib book saar waa marka bookiska abaal marka aan soo bookiska inta aan joogo wuxuu leeyahay marka bookiska wuxuu leeyahay marka creates our bookis ee 3D solid bookis saan over marka say the post of the bookis is a always drawing barrel marka oo drawing as meenayso bookiska ku sameey marka barrel ahaan u sameey marka barrel waa la markaasi sidatan barrel ahaan sameey qoray barrel ahaan marka drag saam u sameey marka barrel ahaan saam u jid marka barrel ahaan okay aan rofan horta bukiska ma dooro waxaa marka marka hore marka sameeyneysi barrel ahaan marka hore barrel ahaan horta u sibir barrel marka u sibirta markaas ay sida xy plane of the current uss marka uss waxa waye waa shaqnay user coordinator system key ya u sameeyay markaas ay work plane marka adaranta marka the high mana of the bookies specifically in the z mana high qiimaha high oo markasta waxay u taagan tahay marka qiimaha zadka markaasi direction oo macnaheedu waa jiha you can enter both marka waxa sameyn kartaa markaasi kadib waxa leedahay marka waxaad awooda inaad sameysid enter kadib marka runtii wuxuu ku sameysmaa marka sanduuqi value kor ayaa u qaadaya marka qiimaha oo xisna oo zadna waxa ayad markaasi high qiimaha oo high ah marka intaas way kadib marka hadarad marka kan waxa leedahay marka cylinder asina imaw cylinder kan asina wuxuu sheekeynaa sidatan waa kana create 3D solid cylinder marka asina insaan oo sameeyay marka hore waxa sameeyay marka sameeyayso bounty koowaad marka dhax sameey kadib marka high kor la u qaad marka intaas leey waay cylinder create use the center bounty marka waxa leey marka cylinder marka isticmaalayso marka hore center bounty ama dhaxda ayaa marka waxa waay click dhahay kadibna abar macnaa waxa uu qaaday markaas kor uu qaaday markaas radius key ama radius key waa shaqada radius key adwa radius ka haasi kartaa markaas 1 or 2 intaas kadib marka high marka waxa waay runti waxa dheereyn kartaa ama 3 iyo 4 as you wish inta rabna mana waxa sameyn kartaa taas waa cylinder key markaas kon ayaa la markaas kon ayaa markaas waxa waay iyo markii oo dhulubada la sameeyay kon waa isku mid dhaxda bontiga dhaxda horta marka sameey kadib marka kor marka direk u sameey abar kadib marka waxa way ku sameysmaayo kor ayaa ku sameysmaayo isfar ama balonti ama kubadi idan waxa way idan lugteed waa isku mid bontiga dhaxda gay kadib marka waxa way dhanka xaga liftiga marka u qaad kor u gay kadib marka waxa sameysmaayo kon ayaa sameysmaayo waxa sameysmaayo marka isfar ama kubadi ama balonti wa intaan waa isku mid waa intaan marka intaan runtii qaab loo sibiro markaasi direct qaab ahaan
sidatan waay asxaabta een runtii een waxaan soo qaadanay iyo qiimo value lagu soo saarayo een iyo maalinta maanta lagu soo saarayo oo qiimo oo aan qiimo lahayn oo iska markiiba drug as sameeyay iska dib oo halkaan kaliya ku doornayso midkan aan ku doornayso kadib markuu waxa waay iska markii waxa ku soo baxay marka een qaybo far badan ku soo baxay halkaan ay ku jiraan kadib drug ka sameeyay intaas waa asxaabta soo dhawaada aniga waan jira Sadiq Xasan Buwe booqo Somali Tech Lab een like share commenti والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.